dadkuna diintan inay ku toosnaadaan waxay culimadu shard uga dhigan laba shay qofku inuu iimaan dhab leeyahay oo iimaankiisu kaamil yahay iyo inuu haysto maaragtaan mujtamac wanaagsan oo diin ku dhaqmaya inuu haysto qofku labadaas siyaabo ayaa u dhib yareynaysa qofka diinta islaamka inuu ku sugnaado una ku dhaqmo iimaan yaqiin dhab ay inaad u leedahay diinta islaamka بقدر الخوف هاد بين تاد إلهي أذكرت إلهي كبا قيسد أي ذمر كيس كتوصنان هاد بين تاد معلومات لا ذهي ماها معلومات كواجوني هاد بين تا إيمان كاجوي يقين تادو أي لسنتو أي الدين تنمارك تاني أنا تكون رقم كري أنا تكون توصنان كري أوجو haddii iimaankaagu daciif uu yahay mujtamaca dhex joogtana uusan mujtamac diini ka muuqata uusan ahayn diintaada waxay noqonaysaa marka galinna dhinac baad jirtaa marka galinba dhinac baad aadi markaas zamanku hadduu xumaado oo ummaddu ay fasaado inaad ummad fasaaday oo xumaatay diin aad ku dhex danayn kartaa way adag tahay إن الدين أتكون رقم كرتا وما تفسد الدحدة وأذاك تحيي مجتمع وناكسن وحقوق عاونا يا إن الدين تدا وناكسن أتكون رقم تا مجتمع اللي عبادة دي سولي دتير رقم كيسو فقادينا وفضل ده مركينا ذا دقنا مجتمع أذرع ذل أيكو غيران